ku bilaabayaa magaalada Muqdisho, caawa waxaa ka jira mashquul siyaasadeed iyo shirar aan qaarkood ilaa iyo maanta loo kala kicin. Shirarku way badan yihiin, hase ahaatee waxaan ku hormarayaa shirarka. Marka la fiiriyo taliyihii hore aan idhaahdo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay shir xasaasi ah. Shirka ayaa yimid kadib dalab uu bixiyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Sida idaacadda Kulmi ay xogta ku helayso, waxaan ay ku kulmeen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaluulshe oo xilligan ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga uu hoggaanku yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee u b d ayaan ka wareystay kulanka iyo waxa ka jira. Arrinkaas waa jira in taliyihii nabadsugidda uu booqasho sharafeed ama salaan ugu tegay gurigiisa, kulankana kulan asaga uu soo ii sheeg maxaan ku dhahaa codsada ayuu ahaa mid hadda aan siyaasadaysanayn oo wuxuu ahaa shaqsi ah oo iswareysi guud ah. Dabcan markii madaxweynaha iyo taliyuhu ay salaantii guud dhamaysteena, taliyuhu dabcan wuxuu isku dayey in uu arrimaha siyaasadda ee taagan madaxweynaha kala hadlo. Madaxweynahana taladusi waxay tahay bacdana xilli doorasho lagu jiro, dalkana jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamada dalka guud ahaan khaasatan nabadsugidda ee arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo, xilligan kala guurkaana keliya ay ka shaqeysa sugudka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Wayahay inta hadda aad sheegtay, maxaa ka dheeri ah oo shirka looga hadlay? Weli shirka maxaan ku dhahaa shirku shir official ma ahayn, shirku si private ayuu ahaa. Faahfaahidihiisana gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Wax weyn oo intaas ka baxsan layskuma soo qaadin. meelaha qaarkood dadka tuuna wuxuu qabaa in dacdama hadda xukuumad ay sii jirin ra-iisul wasaare aan la magacaabin arrimahaas laysku soo qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan khaasatan idaacadda Kulmiye waxaan rabaa inaan u caddeeyo anoo ku hadlaaya magaca xisbiga u b d inaan arrimahaas laysku soo qaadin. Haddii laysku soo qaadana aan laga hoos qaadin taliya nabadsugidda dabcan maasas madaxweynenu ahaa dalkeenu sakhalkood siyaasadeed u baahnay, doorashada lagu ballansiyaa si nabada loo qabto, aad nabadsugidda guud ahaan iyo ciidamadan ay siyaasadda faraha kala baxaan. Maxaan ku dhahaa wixii hadda ka dambeeyana ammaanka si oo maxaan ku dhahaa fiican loo sugo, sumcadda ciidamadana la ilaaliyo iyo kalsoonida ciidamada shacabka ay ku qabaan. Waayahay wararka sheegaya in Fahad Yaasiin oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kala tashanayay dowladdu wadaag ah iyo suurtagalnimadeeda, maxaa ka jira arrinkaas? Waa wax ka jira lama arko, waa dhici kartaa si oo maxaan ku dhahaa dulmar arrinkaasi laysku soo qaaday, laakiin marnaba ma dhacayso. Mowqifka madaxa xisbiyada qaran iyo ka u b d na kamid mahan in dowlad wadaaga la dhiso. Waxa keliya oo maanta waddanka ka furan waxay tahay isla heshiisiin iyo doorasho in la aado. Arrinkaasuna arrin wax ka jiraan maaha. Waayahay shirkan maxaa xilligan ku soo beegay xaaladda siyaasadeed ay tahay mid kala guura? Shirkana deesaan idiin sheegay, shirkana waa shir private ah, shir official ma ahan. Haddii waa la socotaa Fahad iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna inay saaxiibo hore ahaan jireen, malahana waxaa iska dhici karta haddii in oon wixii hadda ka dambeeya oon maxaan ku dhahaa oon qaboojin iyo wadalkii doorashuu gelayaah yaanan meel cidaa layska dilin iyo maxaan ku dhahaa isxogwareysi inuu iska yahay. Wixii faahfaahina gadaala official laga soo sheegi doonaa, laakiin wax hadda weyn oo siyaasada oo laga wada hadlay oo Fahad iyo madaxweynuna ku wada hadli karaa ma jiraan. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaluulshe, taliyihii hore ee NISA oo idaacadda Kulmiye Muqdisho uga warramayay kulanka caawa dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. dhinaca kale, kulamada caawa ilaa iyo maanta qaarkood Muqdisho ay si isdaba joog ah uga soconayaan waxaa ka mid ah kuwa looga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo horgeynta mas-uulka la magacaabayo ee ra-iisul wasaaraha cusub iyo heshiiskii dhuusa mareeb saddex ee madaxweyne Farmaajo uu horey golaha shacabka ugu ballanqaaday in wixii ka soo baxa uu golaha horgeyn doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in heshiiskaasi ay weli ka dhiman yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Doorashada Hirshabeelle oo waqtigeedu uu fooda nagu soo hayo, islamarkaana muddada xilligan madaxda arriminaysa ee Hirshabeelle uga harsan
in waqtigoodu dhamaada ay tahay wax ka yar konton isho. Xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya balse ka gaabsaday in ay wareysi bixiyaan mashquul jira awgii ayaa inoo sheegay in suurtagal ay tahay in caawa la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale noo sheegeen in uu jiro khilaaf ka taagan kulamada golaha shacabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aysan wax kulan ah yeelan. Golaha shacabka ayaa sida caadiga ah marka uu kalfadhiga furan yahay, sidan oo kale waxa ay kulmaan maalmaha Sabtiga, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada. Sabtigii lasoo dhaafay iyo maanta oo Isniin ahayd ayaanu qabsoomin kulanka golaha shacabka. Qaarkood ama wararka qaar waxay sheegayaan in sababta ay tahay xildhibaanada oo ku kala qaybsan heshiiskii dhuusamo reer saddex oo xildhibaano badan ay dalbadeen in guddoonka looga baahan yahay in heshiiskaasi uu golaha horkeena si looga doodo, taasina ay sababtay in kulamadii golaha shacabka ay hakad galaan. Waxaa kale oo laga wada hadlayaa waqtiga golaha shacabka la horgeyn doono xukuumadda cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabayo madaxweyne Farmaajo iyo heshiiskaasi. Waxaa sidoo kale hor gudban kulamadaasi in heshiiska la horgeeyana aan suurtagal ka dhigi karin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirka ama shirkii dowladda ee saddex ka maqnaa islamarkaana ka hor yimid heshiiskii halkaasi lagu gaaray. Caawa magaalada Garoowe waxaa ku shirsan madaxweyneyaasha maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland waa Axmed Madoobe iyo Saciid Dani, waxaana ay ka wada hadlayaan natiijadii shirkii dowladda ee saddex, iyadoona ay socoto qabanqaabada kulan kale oo madaxdu ay mar kale isugu imaanayaan kana wada hadlayaan heshiiskii halkaasi lagu gaaray waa dhuusamo reebe iyo sida la isga ama uu noqon karo mid la isku wada raacsan yahay. Faysal Axmed Rooble waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland, sidoo kalena ah xiriiryaha bulshada rayidka Soomaaliyeed. isagoo Garoowe jooga ayaan goor dhow la xiriiray, waxaana ugu horreyn aan wax ka weydiiyey kulan ay Axmed Waasiciidani la qaateen, iyadoona aan sidoo kale wax ka weydinayno shirka caawa Garoowe ka soconaya. Walaalaadna umaadsan tahay cabdi kulmiye, shaqada badan ama u haysaan. Runtii wuxuu ahaa kulan ay ka qayb galeen bulshada rayidka ah iyo ururada maxalliga Puntland ka jira, tobanka urur guddoomiyaashoodii. Runtana wuxuu ahaa kulan warbixin oo maxalligu ka bixinayay safarkiisii shaqooyin uu gaarkacay u tegay dowladka mudug iyo safarka dhusamareeb one iyo dhusamareeb two iyo dhusamareeb three wuxuu uga baaqday iyo Jabuuti safar uu ku tegay. Kabacdina markaa su-aalo badan baa la weydiiyey muhiimadda intaasi ee shirka maqabkiisu. Muxuu idiin sheegay oo ugu waaweynaa oo siyaasadda xilligan qoseeya madaxweynadeen aad kala kulanteen? Noo sheegay runtii in shirkii koowaad iyo labaad ay ku dhamaadeen si fiican. Shirkii saddexaad hadda dhacayna runtii uu madaxweynuhu khalaas uu jiray, oo macnaha waxyaaba tabashaadna waxay ahayd in madaxweynuhu uu yiri markuu soo baxayay waxaan horgeynayaa wax alaada waxa lagu heshiyay baarlamaanka. Doorda Saciidanina waxay ahayd waxan ay ahayd wax shaqo sharciyan qofii cod in la helo oo baarlamaanka iyo dowladdu shaqo u taalo ay ahayd qaradin la qaban waayey oo laga gaabiyey. Shaqada magaalada lagu guddareystay wax hadda lasoo dinaya waa xaal mustuuq iyo wax laga bedin waayey. Wax laga bedin waayeyna baarlamaanka in la geeyo inaysan macquul ahayn. Heshiiskana ma gelayaan ajnabi macnaha laba dowladood, mana gelayaan macnaha uu leeyahay waa heshiis shuruuc la abuurayo, waa wax gelay waa dowladda dhexe iyo maamuladeedii hoos imaanaya. Marka daraaddeed waxa weeyaan waa xaal mustuuq sida doorasho lagu qabtaa, oo marka macnaha waxay doorasho lagu heshiiyey in la furiyo. Haddii markay noocaa tahay, dee waxaan ka soo aadno oo shirkii waqti ugu dhamino ma jirin dowladdiisa saasii fadhida taasi ahayd wayahay. Intaas markaan kasoo gudubno caawa, waxaa Garoowe idinla jooga oo maanta gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkuna waxay sheegayaan in shirar ay u soconayaan madaxweyne Madoobe iyo Saciid Dani. Marka arintaasi ka waran maxaad xogta ku haysaan? walaalow qolo taxala markii aan la hadlay mudani xayaabaha aan ku niri waxaa ka mid ahaa sababaha uga baaqsaday shirkii dhusamareed oo dambe oo aan jeclayn oo talad ama aan ahay inaad joogtida madaxweyne ahayd. Markaasuu laga hadlayo arrinta ka sheekeynaya wuxuu soo tixgeliyey in
ay siin jirin kala go cabsida anaga aan qabno bulshada reerka oo ah in la kala go-o inaan siin jiro wada hadal in albaabka puntland oo albaabka puntland wada hadalka oo la joogteeyo taladan ay ahayd sidoo kale noo sheegay inay siin jirin wax kala go ah oo ay madaxweynaha iyo dowlada federaalka iyo maamulada isaga ay talafanka iyo xiriirka uusan gurayn oo loowada hadlo ee haddana shir kale u dhici doono xamidoodana madaxweynaha jubbaland uu iman doono berita intaasuu nooga sheegay kulanka hadda lawuuniy wuu joogaa waxa de zaa-idana ma jiraan kulanka awada xamar inay isku garab ay ahaayeen garabka kalena waa garabka dadu soore ku shiray marka labaas garab awal buy jireen marka hadda xasiladii kulanka inay soo dhawaanayso waxaan rajaynaynaa soomaalidu ay dowladdu tanaasulaan iyagana dhexdooda ka heshiiyaan xilliga doorashada iska xasaasi uu dhib badan yahay waana siyaasado waxa weyaan wax kastaa waxay noqonayaan moodalka iyo si wax noqonayaan iyo doodduba oo iska dheenaanaysaa marka ilaah ka dareema ayagana inay de walaaska doorashada ay fuudayaan waana rajaynayay laftoodana hadda ay arrintaas uun soo dhaweynayaan oo ay fududaan doonto inshaalla ilaah idin waan gartay maxaa laga filan karaa shirka ay xilligan garowga ku leeyihiin madaxda puntland iyo jubbaland iyadoo la og yahay in xaalado badan ay jiraan oo dhanka siyaasadda warkii beesha caalamka hadalladii madaxda ay ka jeediyeen shirkii dhowsamareeb saddex xilitaankiisii iyo wararkii ka dambeeyey qoraalka ahaa ee ay soo saareen labada maamul natiijada laga fili karo shirkooda garowga xilligan ka socda muxuu yahay waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa aragtidooda shirka soo socda iyo xilliga uu dhici doono iyo waxyaaba ku saabsan kulanka soomaalida oo dhan baa wada xiriir wada leh waxayna kula dedejin doontaa in kulanka hadda dhici doonaa uu dhow yahay marka kulanka kulanka soo socdo iyo afkaartiisa iyo hadafkiisa baan isleeyahay wax kalena maaha marka annaguna waxaan leenahay baab ahaan leenaha inay heshiyaan in hogaamiyaasha oo dhanna ay soo dhawaadaan lana fududeeyo doorashada xilligeeda iyo moodalka heshiiyo oo waqti badan aan lagu dhumin marka insha allah inay guul hurataan rajaynaa saasuway madaxweyne deni ma idiin sheegay waqtiga rasmiga ah la qabanayo ama uu dhacayo shirka ay yeelanayaan dhammaan madaxda kuwii heshiiska ku gaaray dhowsamareeb saddex iyo madaxdii kale ee ka maqnayd axmedoobe iyo deni iyo dhammaan xisbiyadaba marka waqtiga ma idiin sheegay shirkaasi wuxuu noo sheegay inuu dhow yahay laakiin dhayd nooma sheegay lakin wuxuu yii waa degdeg waa dhow yahay taasuu noo sheegay laakiin wax hadda macnaha berita ama caawa ama macnaha andhihi karna nooma sheegay lakin wuxuu noo sheegay inuu dhow yahay uuna yahay xilli dhow waxa uu ahaa faysal axmed rooble guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee puntland oo qadka telefoonka ee garowga caawa igu warramayey sidaad ka maqlayseenna waxaa soconaya oo muqdisho xitaa laga dareemayaa diyaargarowgiisa shir u dhexayn doona madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay qayb ka noqon doonaan madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ee ka maqnaa shirkii dhowsamareeb saddex isla markaana mar kale la isaga warsan doono arrimaha doorashada muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno shirarka caawa ka soconaya xilligan waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira xildhibaan rofeor maxamed cumar dalxa oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaana kamid ah xildhibaanada muddada badan hay-adda sharci dejinta soomaaliya ka tirsan ama kasoo mid ahaa muddo dheer dad badan xildhibaane waxay isweydiinayaan ama su-aali ka taagan tahay hadalhaynta ah in madaxweyne farmaajo uu haysto oo keliya muddo soddon cishaah si uu soo dhiso ra-iisul wasaare cusub iyadoona muddadaasi ay dhammaanayso oo berri oo keliya ay ka harsan tahay marka sharciga dhigaya iyo haddii madaxweynuhu uu soo magacaabi waayo muddada u harsan ee saacadaha kooban ah waxyaabaha dhici kara soo dhowow waa mahadsantiin cabdiqani waana idin salaamayaa adiga iyo qulmiye raadiyo dadka soomaalida ee naga dhageysanaya dalka ama gudihiisa iyo dibaddiisa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay waa run madaxweynuhu marka xukuumad cusub ra-iisul wasaare la sugayo in isaga markaa uu soo magacaabo oo soo dhiso xukuumaddaasi madaxweynuhu wuxuu leeyahay xaq ahaan soddon casho gudahooda inuu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare xukuumadda cusub soo dhisa soddonkaasi cashone kolleyba hadda inta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo
intii ra-iisul wasaarihii hore ma arkay uu baneeyey xilka laga sugayo. Waxaa dhiman baan u malaynayaa maaratay 24 saac. Marka muddadaasi u harsan ayuu maaratay madaxweynaha laga sugayaa inuu maaratay dalka usoo magacaabo ra-iisul wasaare. Haddii hadde muddadaas kusoo magacaabi waayane, de baarlamaanka inuu hor yimaado oo markaasi isagoo u cadaynayo haddii markaa waqti dheeraad u codsanayana waxaa laga filayaa wixii ka dambeeya 24 saac markuu hadda uu soo magacaabi waayo. Hadduu soo magacaabi waayona waa nuuran caago. Waayahay xeerkee dhigaya ama sharcigee ku qoran tahay in madaxweynaha 30 cisho u haysto? Sharcigan waa yacni sharci hadda ruti qodob ahaan maadaama waraysigaagu hadda horay igu soo bood uu ahaa ama soo booday uu yahay, waa sharci jira horay iyo haddeertan lagu soo dhaqmayay damid aan isaga lagu bilaabayo aanan ahayn, laakiin mid waafaqsan uu yahay nidaamka iyo xeerka ama siiba maaratay xeerosaadka baarlamaankan uu xusayo. Marka laga hadlayo dhismaha xukuumadda, awoodda iyo waajibaadka madaxweynaha iyo wixii la halmaala maaragtay xukuumadda lasoo dhisay iyo barnaamijka laga rabo ra-iisul wasaaraha inuu horkeeno, intaba waxaa qeexaya xeerosaad. Waayahay adiga waxaad ka mid tahay xubnaha golaha shacabka shalay maanta oo isniin ah iyo sabtigii oo maalmihii kulamada golaha shacabka ka mid ahna lama shirin, sababtu maxay tahay? Wallaahi taasi guddoonka baarlamaanka ayaa haboon in la weydiiyo. Anagu waxaan diyaar u nahay har iyo habeen marka nasoo gaaro maasig nala yiraahdo berri. Baarlamaanka waa kulmayaa, ajanduhuna waa sidaa inaan markaasi aan baarlamaanka aan hawshii markaasi ama golaha shacabka hadaanahay ama aqalka sare in aan sidaa ku aadno xaruntii iyo goobtii nalagu talagalay inaan ku kulanno. Laakiin haddaan noogaba imaan wicitaan baarlamaanka ama ajandana naloo soo gudbinin oo laga hadlayo, taasi sababteeda waxaa iska le in la weydiiyo guddoonka baarlamaanka iyagaa u xilsaaran mas-uulna ka ah kulamada baarlamaanka inay soo habeeyaan ayaga iyo weliba waa kusoo koobaya. Dad badan waxay leeyihiin ama xitaa xubnaha golaha shacabka qaarkood wararka laga helaya in xildhibaanadu ay aada ugu kala aragti duwan yihiin heshiiskii dhuusamareeb saddex iyo sida uu u dhacay, lana dalbaday in kulamada ugu horreeya ee golaha la horkeeno taasina ay sabab u noqotay in goluhu ay kulmi waayaan ilaa ay noqoto in la horkeeno xukuumad aan idhaahdo ra-iisul wasaare cusub ama heshiiskaasi. Taa maxaa ka jira? Wallaahi kulmihii horta badanaaba speculation waxa afka qalaad lagu yiraahdo hadallada duulduulka ah badi oo iska garanaysaan oo idinka mediatiin dad badan oo waxaa ka hadla ayaa jira. Horeyna waa tii xataa iyadoo aanan annaga golaha nala horkeenin oo madaxweynena weydiisan oo annaga aanan maaratay mooshin nagaga tegin, maaratay waxaa tii meel walba lala taagnaa ay ahayd waxay doonayaan mudakororsi, waxay rabaan waxaasi, waxay doonayaan oo iska yacni saasi iska ahayd maaratay hadal siro. Maantana waxa meesha hadda na hor yaalana ay wixii wax ka duwan ay yihiin iyo odayaashii dhuusmareeb ku shiray wixii ayaga ay ka soo baxay oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii intii meesha kusoo maaratay tashatay. Marka haddana baarlamaanka hadduu wax diidaya iyo hadduu wax ogolaanayaba meel oo sharciyeysan hadda ma jiro maaladaa khilaafkaasi waa yahay ma jiro maaladaa. Marka banaanada xildhibaanadu ayaga kama murmaan mana ka doodaan, waxa ayaga ay rabaan inay ayaga ay dareenkooda iyo fikirkooda iyo mabdacooda ay ku muujiyaan ceebna maaha, waa miday ayaga oo xaggay u leeyihiin baarlamaanka ama golaha fadhiga ayay ka doodayaan ka munaaqashoonayaan ama waxa diidaan ama waxa doonaan. Laakiin inta kale ee fadhi gudiradyada ee hadallada mid la mid ah ee waxa ayaga taasi ay khuseynaysa ma aha, laakiin midda aniga sharci ahaan aan kaala hadlayo xildhibaan wuxuu haystaa fursad meel wax ku diido waxna ku ogolaado.